السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا هل كان واشن الكهجة ميديا كسر دواد قذ بذا ورك الظهر وحنا جوا وين مدعوينها سمال لان أو أمرين للصحراء هو جميع معارض كحسبك ودني باش وكسر جذو عبد الرحمن الرؤي هبر يونس أو كهن شبتين كبر حيان مملكة سمال لان حمنا كترسن سردونك إنجليزك أو تجي مجرد هرجيس بكل حساسي أنا لقعت مصبيحي عبدي مدعوينها بدلان أو ورد دقة كسر صاري دلك تلي إذا كسردونك مملكة بدلان حسن الشيخ محمود أو كهالي دعوه حسبك الشيخ شريف الشيخ احمد وكجد بيي دولده فدرالكا يا سوماليا مدحوينها كوفر قلبيد او امر كوبخيه ان لسو خيرو قدوميه دغمده دين سور ايه دغالكو كبلوداي اي سرغال كاتلسن عيدنكا كينيا اي كوسغان سوماليو او نولول اي غير لا لايهي sagali toban ka bisha 12aad ee November sanadkuna waa 2019 u diyaar garooba warkaasi oo faafasan warar ay heshay haga media ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi in uu amar ku bixiyay in la soo xiro hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Cirro wararka ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Soomaaliland uu amray garsoorka iyo ciidamada booliska in la soo xiro Cabdiraxmaan Cirro hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani sababta ayuu ku sheegay Muuse Bihi Cabdi in Cabdiraxmaan Cirro uu ku xadgudbay dastuurka isla markaana uu abaabulayo barnaamijyo ka dhana qaranka Soomaaliland kan oo heshay haga media ayaa waxa sidoo kale lagu sheegay in Cabdiraxmaan Cirro la maxkamadeyn doono marka la xiro taasna ay keenin karto in ay ka dhalato xiisad kale oo deganada Soomaaliland ka dilacda madaxweynaha maamulka Soomaaliland iyo sidoo kale hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Cirro ayaa hadda waxa ka dhaxeeya xaalad adag waxaana arintan ay ka bilaabatay ka gadaal markii xisbiga mucaaradka ee wadani uu ka soo horjeestay guddiga doorashooyinka ee dhawaan uu magacaabay madaxweynaha maamulka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cirro hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxa uu ku baaqay in banaanbaxyo laga dhigo deganada maamulka Soomaaliland inkastoo taliska booliska iyo sidoo kale maayarka magaalada Hargeysa ay amar ku bixiyeen in wax mudahorada xisbigan uu qaban karin ciidamada booliska ayaa sidoo kale waxay xireen xarunta xisbigan iyo mas'uuliyiin ka mid ah xisbiga wadani Cabdiraxmaan Cirro ayaa sidoo kale wuxuu ku baaqay in lixda gobol ee maamulka Soomaaliland laga dhigo barnaamij looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi madaxweynaha maamulka Soomaaliland ayuu ka dalbaday inuu xilka iska tago maadaama uu ku tagrifalay awoodda maamulka Soomaaliland warqadan la sheegay in lagu xiri doono hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Cirro ayaa sidoo kale waxay dab ku sii shiday xiisadda u dhaxeysa madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi iyo hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Cirro dhinaca kale la beesha uu ka soo jeedo Cabdiraxmaan Cirro ee Habar Yunis ee degta gobolka Togdheer ee magaalada Burco xaruntiisu ay tahay ayaa waxay ku hanjabeen in ay ka baxayaan maamulka Soomaaliland haddii aan wax laga qaban cabashada Cabdiraxmaan Cirro hadda uu ka tirsanayo madaxweynaha maamulka Soomaaliland odayaal iyo waxgarad beeshan ka soo jeeda oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay sheegeen in ay ka fiirsanayaan kamid ahaanshaha maamulka Soomaaliland kuwaas oo tilmaameen in ay macquul tahay in ay wax ku darsadaan dhismaha maamulka laga dhisayo gobolada Sool iyo Saraag odayaashan ayaa waxa ay sheegeen in maamulka Soomaaliland uu sadbarsi ku hayo beesha Habar Yunis ee degta gobolka Togdheer waxaana sheegeen in ay ka xun yihiin qaabka xukuumadda madaxweyne Muuse Bihi Cabdi uu ku dhaqmo sidoo kale magaalada Burco waxaa maanta ka dhacay barnaamijyo waaweyn oo lagu taageerayo xisbiga wadani loogana soo horjeedo madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi iyo xukuumadiisa barnaamijyasha ayaa waxay socod ku mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Burco kuwaas oo watay calanka xisbiga wadani isla markaana ku qeylinayay inay ka xun yihiin nidaamka kala taliska ah ee Muuse Bihi Cabdi isla wararka Hargeysa ayaa ku jirnaaya xubno ka tirsan sirdoonka waddanka Ingiriiska oo la sheegay inay gaarayeen ilaa iyo 7 xubnood ayaa maanta waxay tageen magaalada Hargeysa wararka aan ka helayno magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa waxay sheegayaan in waftigan ka socda dowladda waddanka Ingiriiska gaar ahaan sirdoonka Ingiriiska ay kulan xasaasi ah madaxtooyada magaalada Hargeysa ay kula qaateen Muuse Bihi Cabdi Xildiid wararku waxay intaa ku darayaan in sirdoonka ka tirsan Ingiriiska iyo Muuse Bihi ay ka wada hadleen xaaladda kacsan ee ka jirta deganada Soomaaliland xubnahan ayaa ugu baaqay kana codsaday madaxweynaha maamulka Soomaaliland inuu dejiyo xaaladda isla markaana uu la yimaado siyaasad furfuran
dowladda ingiriiska ayaa saaxiib dhow la ah maamulka Soomaaliland waxaana la sheegaa in maamulka Soomaaliland ay kor ka ilaalsato dowladda waddanka ingiriiska madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi iyo maamulkiisu wali wax war kama soo saareen xubnahan ka tirsan sirdoonka ingiriiska ee tagay magaalada Hargeysa waxaa la filayaa in xubnahan ay la kulmaan xisbiyada mucaaradka ah ee waddani iyo sidoo kale xisbiga la yiraahdo UCID waxaa la sheegayaa inay kala hadli doonaan arrinta doorashada ee la isku mari la'yahay iyo sidoo kale xaaladii ugu dambeeyay ee ka jiray deegaanada maamulka Soomaaliland xubnahan ka tirsan sirdoonka ingiriiska oo watay diyaarad qaasa ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inay tagaan magaalada Berbere madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa war degdeg ah wuxuu ka soo saaray Allaha naxariistay dilkii taliyihii sirdoonka Puntland ee gobolka Mudug taliyihii sirdoonka Puntland ee gobolka Mudug oo lagu magacaabi jiray Xaashi Aadan Cilmi ayaa xalay waxaa lagu dilay magaalada Galkacyo ee dhinaceeda Waqooyi madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ku baaqay in degdeg hay'adaha ammaanka ay u baaraan dilkaasi wuxuuna ku eedeeyay inay ka dambeeyaan kooxda Al-Shabaab madaxweynaha maamulka Puntland oo ka hadlayay kulan degdeg ah oo xalay ay isugu yimaadeen golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in taliyihii sirdoonka Puntland Xaashi Aadan Cilmi uu ahaa nin shaqo badan ka qabtay deegaanada gobolka Mudug waxa uu xusay in gobolka Mudug uu ka dhigay shaqsigaasi nabadgelyo islamarkaana uu ahaa shaqsi ka baxay maamulka Puntland gaar ahaan hay'adaha amniga ayuu ka codsaday madaxweynaha maamulka Puntland in baaritaan madax bannaan ay ku sameeyaan dilka taliyahaasi koox hubaysan oo la sheegay inay basoolada wateen ayaa magaalada Galkacyo gaar ahaan xaafadda Barwaaqo waxay ku toogteen Xaashi Aadan Cilmi oo ahaa taliyihii sirdoonka gobolka Mudug ee Puntland Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii dowladdii hore oo haddana hoggaamiya mid ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn ee ka jira dalka ayaa wuxuu ka hadlay dacwada xisbiga Himilo Qaran ee uu hoggaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka gudbiyay dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dacwadaasi waxa uu sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo in xisbigaasi uu ku guuleysto wajiga koowaad ee dhageysiga dacwadan ayaa shalay bilaabatay waxaana sidoo kale muddo shan maalinna dib loo dhigay dacwadaasi in la dhageysto kadib markii guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka uu sheegay in qariiqaan ka tirsan dowladda uu u doodayay xisbiga Himilo Qaran ee hoggaamiyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed inta badan xisbiyada mucaaradka ayaa sheegay in la yaab ay ku noqotay in maxkamadda sare ay qaado dacwadan maadaama ay sheegeen in maxkamadda sare aysan ka luga bannaanayn golaha fulinta iyo sidoo kale xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xisbiga Himilo Qaran ayaa dacwad wuxuu ka gudbiyay wasaaradda dowlista hawada xukuumadda Soomaaliya ka gadaal markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ahna guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran kadib markii loo diiday inuu ka dhoofo magaalada Muqdisho una dhoofo magaalada Kismaayo waxa uu xusay in dastuurku uu ogolaanayo inuu u dhoofi karo meel kasta oo ka mid ah Soomaaliya isla markaana si xun loola dhaqmay madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa amar ku bixiyay in lasoo xiro guddoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow oo xilka laga qaaday ayaa ka hor yimid waxaana dagaal ka dhacay magaalada Diinsoor ee gobolka Baay ku dhintay ku dhawaad 10 qof dadka dhintay ayaa la sheegay inay u banaayeen ciidamada ilaalada oo ay sidoo kale dad shacaba ciidamada daraawiishta maamulka koonfur galbeed iyo ciidamada Itoobiyaana ayaa guriga uu ka degan yahay magaalada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow weerar ku qaaday ka gadaal markii uu diiday inuu xilka wareejiyo ciidamada ilaalada oo ah guddoomiyahan ayaa iska caabin ku sameeyay ciidamada Itoobiyaanka ahaa iyo kuwa daraawiishta maamulka koonfur galbeed ee weerar ku soo qaaday madaxweynaha koonfur galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in si macno darra loo daadiyo dhiigga dadka shacabka isagoo sidoo kale sheegay in lagula xisaabtami doono dadkii dhintay Ibraahim Maxamed Nuur guddoomiyihii hore ee degmada Diinsoor ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in ciidankiisa ay wax dileen isla markaana waxa uu sheegay in si gardarro ah looga laayay ciidamadii ilaalada oo ahaa ugu dambeyntiina sargaal ka tirsan ciidanka waddanka Kenya ayaa lagu soo warramayaa in nolol iyo geeri la la'yahay kaas oo ka hawlgali jiray degmada la yiraah Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose wargeyska la yiraahdo The Star ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in sargaalkan oo darajadiisu ay tahay gaashaan leh in laga waayay xerada ciidanka waxaa la sheegay in markii ugu wardambeysay uu ku sugnaa afaafka hore ee xerada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay macquul tahay in sargaalkan ay nolosha ku wateen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayadoo sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in sargaalkan ay macquul tahay inuu ku biiray dagaalamayaasha Al-Shabaab ma jirto wax waro intaas faahfaahsan oo ku aadan sargaalkan ka tirsan militariga KDF ta la yiraaho ee dowladda waddanka Kenya ee laga waayay xerada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose gaar ahaan degmada Badhaadhe
ومركي ugu horeysay oo sargaal ka tirsan ciidamada Kenya oo shaqeynaya nolol iyo geeri la waayay warkii oo aad kala socoteen channelka Haga Media qiyaare waa naga intaas tan iyo kulanta dambe nabadgelyo